komisha gudoomiyeyaasha Soomaali aanu maalmihii u dambeeyay ku hawlanaa qaybinta kaararka codbixiyaha ee 9 goobood oo ka tirsan gobolka Saaxiil ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen hawsha qaybinta kaararka ee gobolka Saaxiil waxaana ay sheegeen inay laba goobood ku reebi doonaan degmooyinka Berbera iyo Sheekh ee gobolka Saaxiil kuwaas oo lagu sii bixin doono kaararka muddo 7 ada iyagoo ka hadlay inay waxa dadladoodii ka mid ahaa xalito si nabadgelyo ah inoogu soo hooyday gobolka Saaxiil dhammaan goobihiisii 9-ka ahaa ee labada degmada doorasho ahaa Sheekh iyo Berbera 9-kii goobba way soo hoydeen si nabadgelyo ay ku soo hoydeen saddexda maalmood ee hore wajiga hore waxay noogu soo dhamaayeen si nabadgelyo insha Allah taala waxaa la nasanayaa laba maalmood oo maanta iyo berita hadii la ka dhigo maalinta ay tahay bishu 16 ayaa insha Allah waxa bilaabanaysa kaar qaybinta wajigeedii labaad oo ilaa 22-ka bisha ayay socon doontaa insha Allah taala wajiga labaad ee kaar qaybinta degmada Berbera 36-koodii goobba waxay ku soo hoynayaan jaamacadda badda ayaa lagu qaybin doonaa hadii la ka dhigo 7 maalmood ee soo socota waxa kale oo lagu qaybin doonaa 72-ka goobood ee degmada Sheekh iskuulka ku dhex yaala dowladda hoose ee magaalada Sheekh ku yaala ayaa hadii la ka dhigo lagu qabanayaa ama kaarka lagu qaybinayaa waxaanu u mahadnaqaynaa dadweynihii sharafta lahaa ee dadaalay ee kaararkoodii qaatay xaq u lahaayeen waxaanu ku gubaabinaynaa inta soo hadhay ee kaararku ka soo noqdeen ama ha noqdaan kaararkii hore 2016-kii la iska diiwaangeliyay ama ha noqdaan kaararka cusub ee 2020-kii la iska diiwaangeliyay in ay yimaadaan hadday degmada Sheekh yihiin dowladda hoose ee Sheekh tagaan haddii ay yihiin magaalada Berbera ama degmada Berberana ay yimaadaan jaamacadda badda hadii ilaah ka dhigo waxaanu ku gooynaa dadweynuhu inay kaararka qaataan waxaanu kale u sheegaynaa insha Allah tacaala murashaxiinta dadka soo gureeyay markii hore diiwaangelintu inay imkana ka qayb qaataan keenitaanka iyo sidii qof waliba kaarkiisii xaq u lahaa uu u heli lahaa inay u soo qaadan dadka oo ay magaalada keenaan hadii ilaah ka dhigo oo ay ka qayb qaataan dadkaasi in la soo wacyigeliyo oo la keeno magaalada Berbera iyo magaalada Sheekh la keeno hadii ilaah ka dhigo labada degmo doorasho kaarku kale oo la doonaa hadii ilaah ka dhigo 7 soconayaan insha Allah tacaala waxaan rajaynayaa kaarkaasi inta ugu fara badan leh kamitee Ismaan Cali wararka Horyaal TV Berbera.